wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ayaa xariga ka jiray xarunta baaritaanka badqabka gaadiidka oo laga hirgeliyay magaalada Burco, taasi oo ay ku midoobeen shirkadaha Alnafora iyo Dorre Group, madasho ay ka soo qayb galeen maamulka kala duwan ee gobolka iyo degmada Burco, Waxgarad, Xildhibaano iyo Marti Sharaf kale. Waxaa ugu horreyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey Baashe Dorre oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha hirgeliyay adeegga. Gudida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay qabatay tartan lixda gobolba ka soo qayb galeen. Gobolka Togdheer waxaanu ku tartanay 7 kambani. Nasiib wanaag waxaa ku guuleystay annaga oo ku midownay shirkadda Alnafara iyo Dorre Group. Gaadhiga la saaro kombiyuutarkan, gaadhi waa gaadhi badqaba oo baasgaraynaya weeye, gaadhina waa gaadhi ciladaysan. Gaadhiga baasgaraya shahaada la siinayaa muddo sannado uu ku soconayo, hadduu yahay gaadhi personaliyo shacab uu leeyahay, qof gaari leeyahay, hadduu yahay baabuurta ganacsata ee baasanjarka inuu dhaqaano ee dadka qaada, iyaga 6 bilood mar baa la saaraya. Fiiga laga qaaday gaadhiga haddii uu dhaco muddo 14 maalmoodba uu haysanayaa oo ku soo noqon kara mishiinkii oo lacag la'aana shahaadadii loo siiyo. Marka dee waxa weeye markii gaariga ama makaanig loo geyn lahaa maantaba uu ku astir lahaa ciladiisa ku wareeri lahaa gaariga markuu mashiinkan fuulo markiiba ciladiisa baa la helayaa. Geesta kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland maayirka magaalada Burco, barasaabka gobolka Togdheer, maareeya ku-xigeenka hay'adda wadooyinka Cuqaal Odayaal iyo mas-uuliyiinta shirkadaha kala duwan ee ka howlgala gobolka ayaa hadalka iska daba qaatay, iyagoo si wada jir u soo dhaweeyey mashruucaasi, isla markaasina ku bogaadiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelintiisa inuu noqdo mashruucan iyo kuwa la midka ahba mashaariicda shaqaysa ee sidii laga doonayey iyo si ka fiicanba laga helo. Waana waxtar u soo kordhay degmada iyo gobolka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku wuxuu ahaa wasiirkii keliya ee ku dhiiraday in mashruucan maanta aynu hayno la daahfuro. Nidaamkan aynu maanta daahfurayno oo ah badqabka gaadiidka Soomaaliland muddo badan buu soo qaatay. Waxaan marka koowaad aan jecelahay in aan u baarigo isla markaana ugu duceeyo dadka muwaadiniinta ee reer Soomaaliland ee lixda gobol ee Soomaalilandba ka qayb noqday inuu mashruucani fulo. Mashruucan barasaas buu soo maray gudida qandaraasyada qaranka ee Soomaaliland baa naadisay. Hay'adda wadooyinku iyo wasaaradda oo mataana ahi waxa ay qabteen shaqo muuqata oo qarankan oo dhan uu ku faamayo. Ammaanka ayaynu isu garab taagannaa dhammaanteen ciidamada buliiska ee had iyo jeer ka shaqaynaya ammaankana. Waxaan leeyahay gacan siiya, gacan hala siiyaan leeyahay. Qalab halka mashiinada yaalla oo 5 mashiin ka kooban. Mashiinka alignment gaariga eega ama hadduu gaariga isu ballan ku jiro waxaa ku xiga mid eegaya gaariga shakaladiisa, bareegyada gaariga saasoo kale, rukunta leerarka gaariga. Waxaan hambalyeynayaa wasiirka iyo shaqadan qiimaha leh ee dalkan iyo dadkaniba ay u baahnaayeen. Waxaan leeyahay shaqo fiican weeyaan, insaa allahu khayr. Marka hore ilaahaa mahadle, waxaan u mahadnaqaynaa oo runtii halkana laga sheegay, hore looga sheegay oo mudan in la xuso oo loo mahadnaqo loo duceeyo wasiirka ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Cabdullaahi Abukar. Waxaan yara horeysiin lahaa kelmad ka futalo, waxaan la lahaa Burcoy gudka dhigo sacabka tuma. Waayo waxaanad qabsateen ee maanta la daahfurayaa waa arrin qaaliya oo qiimo badan oo sharaf u ah gobolka Togdheer. Waa howl loo baahnaa oo ay ku dhiirtay wasaaraddu labada shirkadood ee ku midoobeyna aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Shirkadda ee qandaraas bay ku heshay dowladdu waa inay la shaqaysaa gaari aan badqab warqada badqabka wadan waa inaanu shaqayn. Shirkad ahaan reeka ahaanna waxaan ahay shirkadda gaadiidka ugu badan ismaasho gobolka. Insha allahu tacaala waynu adeegsan doonaa maanta gobolka Togdheer. Farxad weyn bay noo tahay in barnaamijkan loo hirgeliyo shirkada ah Alnafora iyo Dorre Group. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay noo keenaan barnaamijkan. Waxaan talada ku siinayaa kow, si barnaamijkan u hirgalo in qiimaha aad jibisaan. Waxaanan filaynaa inay wax badan ka qaban doonaan badqabka iyo ogaanshaha mushkiladaha haysta gaadiidkeenna. Dhib bay ka tahay inay ku tijaabiso baabuurteeda halkan iyo meelaha kale ay ka furan yihiin baabuur.
محمد متان قبلح يا شعيب حسن ديره سهن تي في برعو.